ويهي وعنو وناكسن ميلكستو جوكتان هدبا وحوييان مالنك استو السبتيا وحن نغبرتين انتان انسود قدين كفتان كسياسة دا اخوربدع ير وان رمنو ان اتكسي سوكتان انتانو ان ادين ان سوكت بنينو كفتان كيو السودان مركاد يتشير كفتان كسياسة دا وحن نغلا سعوتان مالنك استو احادة ايا لسعوتان ان شاء الله maanta waxaan isoo gudbin doonaa hoga harra ah bal waxaan in kala baxaya idinka yahay Cali Xaraare hay Cali Xaraare okay wa maasantiin sida yasiin di sheegay waa hordhac ma aha barnaamijka soo dhana marka qodobada dooro meel ku soo qaadan doonaa waa saasi waxa aan facebook uu ka sii deenaa ha in yaro kooban kooban haye oo reeyo xawee ha isku dhaxya haye ka dhax taagan ha salaadinta Soomaaliland haye oo saameysay ha in haddii ay ku run yahay ay booga taqanto waa saasi dad fara badan baa aad ugu xumaaday haye nin la yiraahdo Sultan Xasan Sultan Cabdullaahi ha oo hadal xanaf leh madal ka jeediyay waa saasi wuxuu sheegay ha oo uu yiri ha aan nin baan hadii jir abti oran jiray haye ayaa igu yiri keerkuna uma dhalinay abti maxaad ii leedahay haye marka wuxuu soo jeegaan kuma dhalin marka suldaanki wuxuu meel mariyay jeegaan oo ahaa isxulufaysi laba reer isxulufaysteen inayba tahay hype oo ay hype taa oran kartid imka jeegaan baan u dhashay jeegaan baan dhashay jeegaan baan ka qabaa jeegaan baan tuu ahay yaa jeegaan baan charnahay jeegaan baan halkaas ku soo aragnay marka bal waxan salaadiintii baa marin hawaabinaysa shicibka caadiga ah shicibkii way wareenaysaa salaadiinta Soomaaliland wax u baahan yahay naftu in lagu sameeyo rishafal isku shaandayn isku shaandayn in lagu sameeyo ay soo bandhigaan salaadiinta saxda ah saxda ee dadku u duceysa ha iyo salaadiinta dadka wareerisa in kala saaran boo oo A iyo B loo kala saaro war weyn isku shaandhay wey taas waa taa waa saasi haddii jeegaantu ay tahay hype ama qolo oo abti qofkii ku yiraahdo oo isma jeegaan baa ku dhashay waxa noqonaysa ciyaalka qurbaha jooga oo dhan abti bay leeyahay samayaasi abti bay koranaya ma jeegaanta dhashay iyaga shaashayno suldaanka dib u dhigay suldaanka taas inuu sheegina taa ay soo saameysay shacabka waa saas ayaynu eegi doonaa gabadh baal ku sida hargeysa laba wiil ayaa kufsaday waa saas wiilashii kufsaday halkii sharciga la marin lahaa la ciqaabi lahaa ciqaab ha dowladda qatar ha ayaa fiisa soo dirtay ma dowladda dowladda qatar ha ayaa labada wiil ha fiisa soo dirtay haye waxa loo dhufinayaa waddanka qatar bismillaahir rahmaanir rahiim waradaa waxa halkay haye marka daymka waxay noqonaysaa ha dhiirigelin ha ninkii gabadh kufsada in la dhoofiyo in la dhoofiyo waa taas aad dhibaato waa nidaam cusub ha oo tafaasiishiisa ha aynu ka hadli doono ka hadli doono ha horeen waxaynu eegi doonaa ha heesta saameynta weyn ku yeelatay barbar barbar runurta soo dhawaynaysa marka barbarti ayaan dhegaystay moogta ha waa jeeganto kale jeeganto ka tarantay haye barbar markaan dhegaystay horta waxa daawaday 2 milyan oo qof 2 milyan oo qof baa daawaday culimada Soomaalida ha sheekh Mustafa iyo Umar iyo kamid yihiin ha laba kun baa daawata inna lillahi marka waxaan sii ma ninka heesta ku qaadaya iyo heesta wax ka khaldan haye ma kii sameeyay baa khaldan haye ma heesta khaldan haye mar waxaan sii markii dambe intu boo saxsan yahay dadka waalan dadka Soomaali waa lugu dadka Soomaalida ayaa waalan ba mar dib heesta ka heleen dad waxa ma jiraan war dadka alle wax jira baa ilaa anaga wax aragnay haye marka Soomaalidu waa neegayo inta aqliga yar inta aqliga badan leh waxa badan inta aqliga yar marka birina kar kar bir bir kar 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 feed bar baaysa mid badan ba doonaysa dadku bas beediga okay hadaw ma tahay leeg doona ha heestan siiqadan loogu heeso ha barbar iyo ha arar iyo ha kor kor iyo ha hadii ay ku reey erayda noocaas ha qafiyada qafiyada oo yana ay ku heystay gabadh la yiraahdo deeqa afro afro oo yana saaxibkay baa tahay sax sax daadi tiraahid ba ريعك اصلا رمضا قافيلون او ابن الصومالي كل عصب انا كان ودك بريت هذه لفت قال هذه لفت قال ولا هي انا لفت على هذا اي ادتك سو بندغي او بري انك ادتك والي بابا تاعي هو فكره له حبايب فكره ادت بو محسنان علي قد ما فنان بام يو حساب مسمدو سميا ولا عسبي رمضا من مي هي انت عذر دار هي لكن سيده كنت
وسر هي برامج قديس هي كسر برنيجة يا أنا قا عدنتي عدنتي كذي إسك هذا الماء لكن عدنتي وصحة هي هي كسر برنيجة دول وساسي حسنا دتك واحد كل قدر ها معجزة أرين معجزة هي فرماشو ها سؤال كيسي ها هي نكو يقدون هي ده أو مال بدن مري مال بدن بس أنتي كذي نهيج بالمدو يردو سمري ها واحد يقدونه ها بيت كم دو وسيلة قبل راسي ها وقيل يسوع صار للسي ها أو هرب عناسي ها أي مركو كبضي ها كبشذي لبعض ها حاف بكد في حاف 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 ولا حاف قيلت على مثل حاف بهرب كل لعبة والله وين هو مريبي ومي ورقيد والله والله ورقيدي ها يحسن إنك عارف قال اسمي قنان ها هذا وضد كيول قابل شوية ها هانت كلا هانت وكلا عي مركا دو ذيش إنه حلنا هسوقه هنا سعدا صوص عدا إن شاء الله إبها ودي لو ها أيام برامج سودان نسوا قد من دونا way hamardho ayaan barnaamijka oo isku dhan inii soo gudbin doona insha Allah marka waxa weeyaan way inoo yasaas inaga kala kaxay saanu kala kaxay way inoo iyo bridge